saada gabayga waa taan ka tegay oon ka saahiday markuu saxarka muudaagam yidhi gooyay sadarkiiyo dhallaan iyo anoo sabiyaba laygu saacidaya anoon sahamin geediga ma raro subax arooryaade ma sawaala jeeroon hubsado meesha saaca lehe sabadii naqliyabaan furaa sohdin geedalahe aan sifeeyo caawana tixdaan siinka ka higaadshi saryankii dabaashay biyaha soofka kale aaday sakaarada abaarsani bidhaan tayla socotaaye hadba uu u sacab haadiyaa taagna waa sidana saboolkaa ka dhiganiyo ragga saabka buuxsaday ee hala sugo sintay dhigato waa war iyo saadaale afartaa masaran seeriye sadarka mowqeyday hilinkii suldaanti macadiyo surin ma qaadsiiyey salaan iyo tabtii ina warsame maysu sidhay weedha sawirkii ismaaciil miriyo saahid ma u yeelay sayidkii buddiisii miyaan saaka ka abbaaray siiqadii hadraawiya miyaan sigay godkii qaasi ma sallaabay dhoodaan codkiiyo sawdka iyo luuqda adduunyada samaan iyo samaan saacadiiyo yoome subaxdii timaadaaba warbay kugu salaantaaye halkan waranku samayda u qabsaday baan ku sarayaaye sixir bararkan laga qayliyiyo saamiga isdiiday ee sayladaa los angeles loogu xadhig soohay shaygii sumuni taagnaa dowlad sare u dhaafay ee kaan sunuud haysani siisan kari waayeen ee uu sabool iyo nin ladan sayidhku wada gaadhay ee suxunu ceeshkii bulshada seetada u gaabshay ee sumaha hoy looga dhigay suuqyo lagu iibshay iyana waa su'aalaha unkan ee saaka daahira iyo asifeeyo waa aragtiday sidaan u sheegaayo sufahada caqliga gaabanee soobka ka habowday hadba aragti beenoon sugnayn sabab ha moodaane sarifyada ha eedaysa iyo saadka tala soome si ay tahayba kiisa runhayn sacab ha raacsheene sooriyada ninaan mudanwaniyo sumal ha loogeene haddaan samada roobjinin dhulkaba siidhku qaban waaye sidigtaan irmaanayn hadhuub kuma salaaxdaane saadaasha been iyo indhaha laysu sara caadshay waxaan suuragal hay ninkii sugay waa liiday suuqyada adduunyada haddii uu sar jara doolar sohdimaa carrigayaal hadduu simaye iibkoodu sadbursiiyo kiirihi hadduu siidhiga u qaata safar dibadda aadoo malihid saarta doonyaha ee sadkii gaaban waa caadadii inuu sarreeyaayo sukhriya waagaddiisii inuu samada aadaayo nasexda u sacaagaa lab dhalay waana say tahay ee sarifdoonka lacagtoo yarbaan sabab u haystaa ee sooda dunida adigaa hayiyo saan midkay tahay ee inta soofta seeraha bixiyo bada wixii seexda sinjiyada ugaa dhiyo dhirtiyo saxad iyo ciidda intaasoo iswada saaran buu saatir kuu dhigaya adaa sayday oo beer nin kale guraya saabuule saabaanka haw culan waxaad saxar u meelayna inaad muruqa saaftood shaqiyo tacab samaysaaba ama aad su'aal iyo dhigaa sacab ku tuugtaaba sidaad kaga rabtay kuugu iman siinta mowluh.